dhacdada koobka adduunka 20ka bishan ayaa lagu wadaa inuu furmi doono koobka adduunka kaas oo ka dhici doona dalka Carbeed ee Qatar. mawduucan kagama hadlayno wax ku saabsan qaabka ay ciyaartu ku dhici karto ama cidda badin doonta si aan u saadaalino, laakiin waxaan diiradda ku saari doonaa diyaar garowga ay u gashay Qatar qabashada koobka adduunka 2022. qarashaadka uga baxay shaqaalaha iyo dhammaan wax walba oo ku saabsan qaab dhismeedka garoomada ay u diyaarisay Qatar qabashada koobka adduunka. ugu horreyn, dalkan lagu qabanayo koobka adduunka waa mid ka mid ah dalalka ugu yar adduunka. waa qiyaastii wax ka yar 12 kiiloomitir isku garaysan, taas oo noqonayso wax ka yar kala bar bedka gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. laakiin waa mid ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan ee adduunka. dowladda dalka Qatar waxay u qorshaysay adduun lacageed oo dhan 220 bilyan oo dollar, waana qarashkii ugu badnaa ee ku baxa koobka adduunka tan iyo markii la soo bilaabay. sidoo kale Qatar waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeyay ee ku yaala bariga dhexe, sidoo kale ah dal Carbeed ee lagu qabanayo ciyaaraha koobka adduunka, taas oo hore u dhicin taariikhda kubadda cagta. bulshada ku nool dalkan Qatar waxay gaaraysaa ilaa 3 milyan oo qof. sidoo kale waxaa la filayaa in waddankan Qatar ay imaanayaan in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaas oo ah taageerayaasha u soo daawasho tegaya xulalka wadamada caalamka. dalka sidaas u yar wuxuu qaabili doonaa dadkaas aadka u faraha badan, taas oo noqonayso hawl aan fududayn marka loo fiiriyo wadamo badan oo dhaca qaaradda Aasiya. Qatar waxay howlgelisay shaqaalihii ugu badnaa, kuwaasoo loo qorsheeyey howlo kala duwan. waxay diyaariyeen dhismayaal cajiib ah sida garoomada, hoteelada, goobaha nasiinada iyo wixii la mid ah. dalka Qatar waxay qorshaysay in 8 garoon lagu ciyaari doono koobka adduunka. markaan aan fiirino sawirada 8 garoon ee World Cup lagu qaban doono iyo magacyadooda: Lusail Iconic Stadium, Al Bayt Stadium, Al Janoub Stadium, Ahmed bin Ali Stadium, Khalifa International Stadium, Education City Stadium, Stadium 974, Al Thumama Stadium. garoomadan inta ugu badan waa kuwo cusub oo loo dhisay in lagu ciyaaro koobka adduunka, waxaana qaarkood loo qaybin doonaa wadamo kale kadib dhammaashaha koobka adduunka. aan fiirino qaar ka mid ah warbixinada ku saabsan garoomadan cajiibka ah. Al Bayt Stadium wuxuu ka mid yahay garoomada kubadda cagta ee lagu ciyaari doono koobka adduunka. waxaa dhismihiisii la bilaabay oo la dhagax dhigay 2014, waxaana la soo gabagabeeyey oo xarigga laga jaray 30 November 2021. garoonkan waxa uu 35 kiiloomitir u jiraa caasimadda Qatar ee Dooxa. 60,000 oo taageere ayuu halkii mar qaadaa, waana garoonka labaad ee ugu weyn garoomada kubadda cagta ee lagu qaban doono koobka adduunka. Al Bayt Stadium wuxuu leeyahay baakin weyn oo loogu talagalay gawaarida ay wataan taageerayaasha iyo basaska waaweyn ee lagu soo daabuli doono ciyaartoyda iyo daawadayaasha ciyaarta. baakinka halkii mar wuxuu qaadaa 6,000 oo gawaarida raaxada ah, 500 oo isugu jira basaska waaweyn iyo kuwa yaryar, iyo 1,000 taksi ah. Al Bayt Stadium waxaa naqshadeeyay Al Handasa oo ah shirkad si gaar ah loo leeyahay oo la talin caalami ah siisa injineernimada, naqshadaha qorsheynta, la talinta deegaanka, mashruuca iyo maamulka dhismaha, maareynta xarumaha iyo dhaqaalaha, taas oo la aasaasay 1956. xafiisyadeeda ugu muhiimsan ee naqshadeynta iyo xarumaha taageerada farsamada waxay ku yaalaan caasimadda Beirut ee dalka Lubnaan, Qaahira dalka Masar, London boqortooyada Ingiriiska, Hindiya, Oman iyo Jordan.
waxayna leedahay 46 xafiisyo maxalli ah kuwaas oo ku kala yaala bariga dhexe, Afrika iyo Aasiya. koobka adduunka markuu dhamaado kadib waxaa la filayaa in dib loo habeeyo garoonkan Al-Bayt Stadium oo laga dhigo garoon qaada 32,000 oo qofood. kuraasta xad dhaafka ah ayaa laga saarayaa heerka sare, waxaana loogu deeqi doonaa wadamo kale ama la gelin doonaa kaabayaasha loo qorsheeyay ciyaaraha Aasiya 2030. goobta la baneeyo oo kuraasta laga saaray ayaa loo rogi doonaa hoteelo 5 xidigla ah, goobo laga dukaamaysto iyo goobo kale oo damashaad ah. qaab dhismeedka garoonka wuxuu leeyahay 4 taag oo mid walba darbiyadiisa dibadda iyo saqafyada sare ay ku daboolan yihiin xuubka fiberglasska ee loo yaqaano BTFA. qaybta banaanka ee xuubka BTFA waxay ku midabaysan tahay midab madow, cadaan iyo midab cas si loo sii tixraaco teedhooyinka dadka reer guuraaga ah. saqaf dib loo celin karo ayaa isku xira 4 gees ee garoonka si uu xiro garoonka. sidoo kale garoonkan idin muuqda waxaa lagu magacaabaa 974, waana mid ka mid ah garoomada lagu ciyaari doono koobka adduunka ee sanadkan ka dhici doona waddanka Qatar. waxa uu u samaysan yahay sida markab oo kale, waa garoon cajiib ah kaasoo la kala furi karo markii la doono. sidoo kale garoonkan cajiibka wuxuu ka mid yahay garoomada lagu ciyaari doono koobka adduunka, waxaana diyaarisay dowladda Qatar. garoonkani waa qalab la isku xiray, waxaana lagu magacaabaa Al-Janoub Stadium. si la mid ah garoonka lagu qaban doono fiinalka kama dambaysta ee tartanka waxaa lagu magacaabaa Lusail Stadium, kaasoo loogu magac daray magaalada cusub ee laga dhisay Dooxa ee loo yaqaan Lusail. waa garoon halkii mar qaado ilaa 80,000 oo qof, waana mid u samaysan sida qaab wareeg ah kaasoo aad ugu eg koofida ay qaataan ragga. markabkii ugu horreeyay ee hotel ah ayaa gaaray dalka Qatar oo 20 bishan ay ka bilaaban doonto ciyaaraha koobka. markabkan oo lagu magacaabo MSC World Europe ayaa ah mid ka kooban 5 dabaq oo ay ku yaalaan 2,633 qol, barkadihii dabaasha, 13 goobood oo lagu cunteeyo, suuq laga dukaamaysto iyo wax kasta oo looga baahan yahay. tirada dadka uu qaadi karo ayaa lagu sheegay 6,000 oo qof. markabkan ayaa qayb ka ah adeegyada loo qabanayo dadka ka soo qayb galaya ciyaaraha koobka. haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Qatar maxay ka faa'iideysaa qabashada koobka adduunka? sidii aan hore u soo sheegnay, Qatar waxaa kaga baxay diyaargarowga koobka adduunka lacag ka badan 220 bilyan oo dollar ilaa 2010 markii lagu dhawaaqay inay martigelinayso koobka adduunka. Qatar waxay dhistay kaabayaasha laga maarmaanka ah si ay u martigeliso 1.3 milyan oo qof oo soo booqanaya inta uu socdo tartanka muddada bisha ah. marka loo eego xogta dawladda iyo hadallada mas'uuliyiinta Qatar, waxay ku bixisay qiyaastii 220 bilyan oo dollar kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed ee waaweyn 11 sano la soo dhaafay markii ku guuleysatay martigelinta tartankan. mashaariicdana waxaa ka mid ah dhisidda garoomada lagu qabanayo ciyaaraha koobka adduunka, waxaana ku baxay lacag lagu qiyaasay 7 bilyan oo dollar. dhisidda wadooyin cusub, dayactirka buundooyinka, tuneelada iyo wadooyinka baaskiilada. Qatar waxay samaysay shabakad metro oo korontada ku shaqeysa, كما تضم العديد من المحلات التجارية والمطاعم والشواطئ. oo ku shaqeynaya korontada خور العديد oo taageerayaasha geyn doona garoomada. sidoo kale waxay diyaarisay qalab loogu talagalay qaboojinta goobaha ciyaaraha maadaama Qatar cimiladeeda aad u kulushahay. dhisidda hoteelo iyo goobaha taageerayaashu degaan, waxayna dhistay goobo cusub oo gudaha caasimadda Dooxa ah iyo magaalooyin cusub oo casri ah.
waxayna ballaarisay baaxadda garoomada diyaaradaha. guud ahaan Qatar dib u habeyn weyn ay ku samaysay kaabayaasheeda dhaqaale ee muhiimka ah, waxaana la dhihi karaa Qatar mar kale ayaaba dib loo dhisay. waxaa la filayaa in dhaqaalaha ka soo xaroonaya dalxiiska Qatar oo keliya tartanka intuu socdo ay gaarayso $7.5 bilyan sida ay xaqiijisay Qatar. sidoo kalena ay saadaaliyeen shirkadaha cilmi baarista dhaqaalaha Ingiriiska ee Capital Income-ka. dowladda Qatar waxay filaysaa in qarashka dalxiiska iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee la socda koobka adduunka ay 1.5% ku kordhin doonaan qiimaha wax soo saarka dalka. Nasir Al-Khateer oo ah maamulaha koobka adduunka ee Qatar 2022 ayaa shaaca ka qaaday in soo celinta dhaqaale ee Qatar laga filayo inay ka hesho qabanqaabada koobka adduunka lacag gaarayso $17 bilyan. haddaba marka la kala jaro $220 bilyan oo ah lacagta Qatar ay bixisay iyo $17 bilyan oo ah lacagta ay ka helayso, waxaa soo baxaysa inay khasaareen $203 bilyan. haddaba maxay faa'iideen? Qatar waxay helaysaa suuqgeyn dhanka magaca waddanka ah si ay dunidu ugu aragto Qatar inay tahay awood dhaqaale. sidoo kale waxay aad u doondoonaysaa inay noqoto awood siyaasadeed taasoo ka jirta mandiqada bariga dhexe. waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalka. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.